midowga afrika ayaa sagooto noo sameeyay talayaasha ciidanka militariga ee ka kala socda dalalka Ethiopia iyo Burundi kuwaas oo dhameystay waqtiga loogu talagalay in ay hoggaamiyaan ciidamada qaybta ka ah howlgalka AMISOM ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Munaasabadu ka qayb galay wakiilka midowga afrika ee Soomaaliya ahna madaxa howlgalka AMISOM Danjira Francisca Mader ayaa bilada lagu gudoonsiiyay labadan taliyo kala ah Lieutenant General Diamande Nidikeye oo ka socda dalka Burundi isla markaana hoggaaminaya ciidanka qaybta ka howlgalka AMISOM ee ka socda dalka Burundi ee Bariga Afrika iyo Major General Garbi iyo Major General Garbi Kabada Ragasi oo ka socda dalka Ethiopia isla markaana dhameystay muddadii loogu talagalay in uu hoggaamiyo ciidamada ku sugan Soomaaliya ee ka socda military Ethiopia. Danjira Francisca Modera ayaa yiri waxaan hambalyo iyo mahadnaqba idinkaga wadnaa gudoomiyaha golaha midowga Afrika taasoo ku aadan sida aad kaga qayb qaadateen nabadda iyo xasiloonida guud ee Soomaaliya isla markaana aad u fuliseen waajibaadkii weyn ee madaxda midowga Afrika. The Political Affairs, Peace and Security Department. To thank you for your contribution. Taliyaha waqtigiisu u dhamaaday ciidamada dalka Burundi, General Diamande Nidikeye, oo ka hadlay dhankiisa munaasabadda ayaa yiri: I am also confident that our successors. Waxaan ku kalsoonahay guulaha aanu gaarnay ee qaybta ka waajibaadkeena ifinaya mustaqbalka wanaagsan. Waxaan sidoo kale ciidamadeena iyo taliyashooda aan kula dardaarmaya inay xoojiyaan hawlgallada xooggan ee lagu carqaladeynayo laguna burburinayo argagixisada Al-Shabaab, gaar ahaan goobaha ay mas'uuliyadda gaarka ah naga saaran tahay qayb ahaan ciidamada Burundi. Sagootinta General Diamande Nidikeye iyo General Garbe Kabada Ragasi ayaa ku soo aaday waqti dhawaan sidaan oo kale isbeddel lagu sameeyay hoggaanka ciidamada dalka Uganda ee ka hawlgala Soomaaliya kuwaas oo loo soo magacaabay taliye cusub oo hoggaaminaya. Culin Cabdi Siibe, Muqdisho. Hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.